محاد كلا سعطا معارض كسومالي لان ومعين بيضاي قوبها ارضايدو كوغالين جبين ايسي فرحادة آينا السياسة دا كغا حدلان ايه كلا عركت دوانان شاها ايه ايه حكومة دا سومالي لان محو ايه ايه قوسيقا ايوغوهن جبين سياسيين تا ايه بهقامي ايه معارض كو حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي انوها ما انا تفكر حرام موقف يومي وحوي هدان حل ليسوه من وحل سياسي الله يسوه من وعن عقل المشاقينين صدحية طبق النوفمبر كذب موقف كحسبيين وحوي هاي حكومة هي مدحوينها وعلى سنين انا شغل فرياء meherada iyo xafladaha farxadaha ayaa ka caagan in siyaasada lagaga hadlo iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta inkastoo ay ku soo badanayeen muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliland xifaalta lama filaan ahaay oo ka dhex qarxay mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland mid ka mid ah jaamacadaha Hargeysa oo ay ku qalin jabinayeen arday ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteena hoggaamiyaha mucaaradka ah ee ugu saameynta badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa maanta ku celiyay marka la 13 Noofeembar marka la gaaro inaanay aqoonsan doonin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee ay wajahayeen mucaaradku ahayd mid sii darsanaysa kadib markii ay ka hor yimaadeen muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale shan sanadood oo ay iyagu ku kororsadeen oo ay sharci darro ku tilmaameen hoggaamiyeyaasha mucaaradku siyaasadda wa taqsateeya mucaaradka iyo kuweysiga muxaafidka ayaa halkaasi si lama filaan ah fooda isugu daray waxana ishaleelay xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi Cabdi iyo sidoo oo kale libaano ka socday golaha guurtida iyo hoggaamiyaha mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro wajiyada siyaasadda ayaa marna la guuleystaa marna ay guusha siisaa saaxiibka iyadoo oo siyaasigu uu fariin khaldan u diro mar walba shacab madaxweynaha Soomaaliland Mudane Biixi ayaa dhawaan waxa uu sheegay inay hooyadiis kala dardaarantay inuu xafladaha farxadda kaga hadlo siyaasadda iyo fagaareyaasha hase ahaatee dhawaanihii ugu dambeysay ayaa waxa ku soo badanayay Soomaaliland in meherada iyo xafladaha farxadda lagaga hadlo arrin siyaasadeed oo aan meesha loo iman xisbiyada mucaaradka ah ee u cudiyo wadani ayaa waxa ay ku celcelinayaan 13 Noofeembar ma aqoonsan doono xukuumadda iyadoo su'aalo dhowr ah is weydiinayaan shacabka aan siyaasadooda taageerin waxaana ka mid ah muxuu yahay aqoonsiga ay uga baahan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi xisbiyada mucaaradka ah ma dowlad madax bannaan oo ictiraafkii Soomaaliland uu ku xidhan yahay ayay noqdeen maxay samayn karaan 13 Noofeembar marka la gaaro oo hadda ay wax yari uun ka dhiman yihiin warbixinaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa falaqaynta su'aalaha kani ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed